أصلاً ترادو وككوي يا جماعة ده غير مسؤولين وهي مسؤوليتي لا ترصد بين جبان وعرب وحيرنا دين لو داقو يعني إن شاء الله قلبتوا ما أنتوا معنا الخميس وإن شاء الله دكتي معنا ونسوق لي لا جماعة جماعة خير راح نغيره لما أنتنا هي طلقة هي مدن عج إن عف ما هي نبت قليا من هو قرشي مدن يال مال ما كان واحد شرا مدن يال كتر سنقولها وأشقة ذي مواي مقالة فردية يجي أني مسياسيني واحد الأباب اللي أنا نقولهم شقين حلا بعنا ذا تليفون الله صوت تراه لا هذا كورم كابو حنينا ومسؤولية درو هل كيو وين وحالك شقين واحد وقتين شال معانا درات إن قال الله صوت راي إبات أنا أي كذا لا شيء وير كي قال الله صوت هذا إلى هذا يقولها أي أقوله سيدت كي أقوله إلى الله يكملها شعب على الله بابور بالا قبي تقال كي ماشي كذا على خسارو اللي يوينه بحد لي قالها وحويرك الله صوت هذا واجبات كي نشقاهم قدين إني بالي نقول هست عندنا حوي نادمان تيجي نكنا ما ينعودن قرينا ما ينعودن مركارو تي صباح دي شقده يمن السين habeen nimada magaalada lagu soo duulay meel walba dad wax xidnaayd sida ku timaadeen oo ogtiin waxaan xilbanaan hawl uga marxaad ka caya inuu maalinta ay geesinimada xilbanaanadu sameeyeen oo ay ku mideen shaqadooda ay imaadeen aniga mar horena waan idhi mar labaad iyo mar saddexaadna ku xilnaa waajibaad dastuuriga baa gudanaysa nidaamyada aad iyo aad baa maasantiin maxaa jira dalka waa lagu soo duulay hal ogaado ana hadaydin cadeynaya waxa jooga nima sine tara sheeganaya iyana niman xilbanaan sheeganaya oo filaa Soomaaliya laga soo diray dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday koow iyaga abaabuliyay adeentadana walaaya annagana golaha inagoo isku duuban oo shirgudoonku gudoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatooyin meesha ka dhacay leeyahay waa nimankii soo abaabuliyay waxana ka koowa abaabulka gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare senator timacade geed fadhi buu yahay isagay mudanayaal kale senatorada jooga iyo xilbanaanada jooga heer federaal yimi dhamaantood waxa ka shaqeynayaan laakiin qaybta uu senator timacade hoggaaminayo ayaa waxa ka shaqeynaya waxaan arkayna khalkhalka caasimada hadii la khalkhal geliyo oo la soo weeraro oo timacade ragisi waxa ka shaqeeyaan inay fududeynayaan oo soo dadajiyaan in gobolka soo la qabsado in gobolka soo la qabsado inay soo dhaweynayaan inay ka shaqeynayaan burburka Puntland inay ka shaqeynayaan halganka socda ee jamaahiirta ay ku jiraan midowga SSC waa midow hadda beelihi iyo qabaailki iyo dadki iyo halkoo dhan ba tagay markay SSC iyo SSC laas aanood iyo buuhad lagu koobneyd maaha annagoo dhan baa wadaa anigayga hadlay gudoomiye baarlamaanka jamaahirta kamida cid ka shaqeysa inay khalkhal geliso caasimada oo senatorada uu ka kooyaa jamaacadeed ee ka shaqeynaysa amdirada Puntland iyo magaalada Garoow waxa sidoo darada waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqeynaysa Muuse Biixi iyo cadawga SNM ee dalkeena ku soo duulay magaaladeena burburiyay maatada leenaya shacabkeena qayay waxaan leeyahay markaa shacab kareer Puntland iyo go'digisana codkayga meel kasta ay joogan waa in laga dugtoonada qeyr masuuliyiin weeye masuuliyadti loo tirsada bay gabeen waxa ka soo dhaxadleysa filaa Soomaaliya oo Xasan Sheekh soo diray horena wacdaystay warkiisa weeyay Puntland 24 saacadood bay ku dumaysa kuma dumayso Xasheekhna waxa leeyahay ama sinistra soo dir ama xilibaana soo dir ama ciidan soo dir Puntland way jiraysaa wayna jiri doontaa wax la gaarayaana ma haysan jiraan shacabka Puntland waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wada jirkeena ha la ilaaliyo golaha baarlamaanka anagu afkiisa ku hadlayna jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqaddas golaha baarlamaanka anagu isku duuban cid ugu horeysa u dhimanaysa jiritaanka Puntland anaga nalo soo korin dhaafi maayo
هدان نهاي بارلمانكا وحن كشغلنا دستوركا وحن كشغلنا شرعيكا وحن كشغلنا حركة كله دل كله هاي وحن يلاقينا كشغلنا شرع الإسلامكا وحن نوه جانسنا نهاي وحد ربطان ولا ليال بان كشغلنا نيوكا معارضكا وحلوقة بهاي وضل هذا الدير ربان إنا ميسك سوفرستان الله اللعن حكومتا يعيدوه كده حيان الله اللعن بارلمانكا ديار بانو نهاي مسالة حد الكينا نكشغلنا لكن عيد كستا oo isku dayday inay budlaan burburiso oo ku shaqeynaysa mowqifka fila Soomaaliya ee ay hoggaaminayaan nimankaasina tarada ah kaliya yelimay walaalayaal mudanayaal oo inu dhaaranay ilaahay dirtiis iyo dalka budlaan inaynu badbaadino u shaqeynaba inu dhaaranay siyaasad waa la isku qaban kara laakiin isma qaban karno jiritaanka budlaan qadis weeyaan calan baynu leenahay dastuur baan leenahay waxa kaliya la inagu la dagaalamaya waa dimuqraadiyadda dalkeena ka socota iyo budlaan heerka ay ka gaadhey Soomaaliya in dib leeyno celiyo waxaasna waxaanu qaadan karnaa ciidaynu ka yeelayna maasi Soomaali dastuurkeena qodobkiisa afraad ayaa wuxuu ino ogol yahay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto haday degi weydo oo xasil weydo inaynu taladeena leenahay cid baan ku haysta xamarna leenama hoos geyn karo هرجي سينما قبسن كرت الله سبحانه وتعالى دل كينا وينو دمانينا وينو دفاعينا وينو كتة عالمينا دمدين كشقينا وعربينا هل كانوا قد عسد أيام تدكي كودين تي شلكي دايمان تدويد ويركي باربان كلو سوغالي مليشيات كي عيدا كيبا وانو تسديني عيدو دماتي كل يقول تدكي نبا دهار لاي نيكال سوخال دي waa nin walaalkeen oo reer Budlaan ah oo tacsadeenna dhibaatooyinka gaadhey waxaan kala u tacsadeenayaa dadkii shacabka ahaa ee ku nafwaayay iyo intii ku dhaawacantayba waxaan kala u tacsadeenayaa dadka hantidoodii ku burburtay ee dhibaatooyinka soo gaadhey walaalayaal waxaan ku dardaarmayaa isku duubnada golaha hadda ka dhex muuqata inaan xojino hadii goluhu uu isku duubnaado dalkani inaga jihaynina cid wax gaar u rabi kartaa ma jirto madaxweyne aan gaar wax u rabi karin mucaarad aan gaar wax u rabi karin isimaan gaar wax u rabi karin ninkalo siyaasi aan gaar wax u rabi karin inaga xeer dejintiya qodobka lixdanaad ee dastuurka ina siiyay farqadiisa koowaad awoodda koowaad ee dalka ugu sareysa inuu nahay cidii go'aamadeena u hoggaansami weyda ayaa waxaynu qaadano hadda iyaga cirka roobkoog cidii hoggaansami weyda wax golaha ka soo baxa iyada cirka roobkoog waxaynu ku shaqeynaynaa walaalayaal budlaan inaynu ilaalino aynu ilaalino baynu ku ayay masuulta daarmayaa oo xaalkii ka baxaya ilaahay oo budlaan dhowr jimcaha wanaagsan waa inuu yahay maalinta sabtida insha allah bismillaah kariim iyo kulankeena inuu sunaadno shirkuna waa xidhan assalaamu calaykum warahmatullahi ma ogtahay macaamiileen bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga adaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar ku la tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba